magaalooyinka ziilac iyo lughaya waxaa la filaya maalinta biriyah inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelweynta ciise islamarkaana ay ku taageerayaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee kulmiye aaooy maalinta biriyah guud ahaanba waxaa shacab ku ayl ay isugu soo bixi doonaan fagaarayaasha kala duwan ee bartamaha lugahayo iyo zeyla si ay u muujiyaan in ay taageero buuxda oo dhan walba u hayaan xisbulxaakimka kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi labadan magaalo iyo belweynta ciise ayaana waxa ay, si ay ku dhowaaqeen in ay abaal buura u hayaan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi oo heshiisa taariikhi ah oo deegaanadan horumar u horseedaya la galay dowladda itoobiya ziilac iyo luguhaya ayaa durbo dhulkoodu uu cirka isku shareeray qiimihii ugu sarreeyeyna gaaray taas oo ay si weyn uga faa'iidaysanayaan hadda bulshada magaalooyinkaasi waxaana ay si dhabah u qaadanayaan marba marka ka dambaysa tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee la xidriira in ay qaataan go'aanka ay ku soo dhoweynayaan bulshada iyo sidoo kale isla jaanqaadka xisbiga kulmiye madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaana waxaa uu u muuqdaa in marba marka ka dambaysa uu sii xoojinayo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu kula falgelayo shacabweynaha reer somaalilan odayaasha dhaqanka beelweynta ciise iyo sidoo kale ganacsatada iyo waxgaradka magaalooyinkan ayaa kulamo isdabajooga oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay lahaayeen waxay ku go'aamiyeen inay qabtaan dibadbaxan ballaaran ee ay ku taageerayaan madaxweyne muuse biixi cabdi afartan iyo siddeeddii saacee la soo dhaafay kulammada iyo shirarka muhiimka ah ee socday waxaa ugu dambeyn ka soo baxday in belweynta ciise ay caddeeyaan cidda ay doorashada u codaynayaan iyo mowqifkooda dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka somalilan iyaga oo qaatay go'aan kama dambaysa oo ah inay taageeraan dhisaan garab na istaagaan madaxweynaha shaqada weyn u qabtay guud ahaanba bulshada reer somalilan si gaara bulshada lughayo iyo zaylac iyada oo qorshaha itoobiya lagula heshiiyey labadan magaalo oo ka dhigay meel dunidu ay si weyn isha ugu hayso iyo sidoo kale magaalooyin laga baaraandegayo guud ahaan baatilaabooyinkood a iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa lughayo iyo zaylac waxaa looga hayaa haya taageero weyn waxaana <muchanar> dhallinyarada wa ay ka mid tahay waxyaabaha aqoonta iyo sidoo kale dugsiga hoose lagu baro guulaha waaweyn ee somalilan ay u soo hoysay magaalooyinkan iyadoo u ku taariikhaysan yahay madaxweyne muuse biixi cabdi caruur iyo ciroolaba dadka magaalooyinka zaylac iyo lugahaya waxay markan isla qaateen inay mar kale taageeraan soo celiyaan una codeeyaan madaxweynihii dhabbaha guusha u jeexay sidoo kalena ahaa أبها الديمقراطية دا يسيدو إيه كله اعتراف كي أقون سيغا سومالي لا موسى بيح عبدي مركا اليوم بدحدي يوم مدح دي سومر تي سومالي لا وحا يحي اعتراف كي أقون سيغا سومالي لا وحا نلا روميسين يا حي انو نقضي قاميه او سومالي لا ايه شو كاس او سيد نبا عكتا او ساري نبها اعتراف كي أقون سيغا dad badan ayaana rumaysan haddii guushan ay soo degdegi lahayd inta madaxweyne biixi wakhtiga dheer uu dhimanaa ay kama dambays noqon lahayd muddo laba sano ilaa saddex sano gudahooda in lagu soo gebagabeeyo wixii muddo soddon sano ah la raadinayay balse waxaa tan ragaadin doonta islamarkaana shacabka reer somalilan ceeb ku noqon doonta marka ay u codeeyaan xisbiga waddani ee soomaali weyn ka shaqeeya arrimahooda taas oo ka dhigaysa in xisbiga talada haya ee kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi cabdi midrihii ay muddoba tallaalayeen dib loo burburin doono lana baabi'in doono waxaase ka sii yaa badnaan doonta kana sii darnaan doonta marka xisbiga waddani uu gebi ahaanba burburiyo meeshana ka saaro heshiiskii etoobiya ee midho dhalka ahaa taas oo oh, ku khasbi doonta guud ahaanba shacabka reer somalilan in ay farta dhexda ka qaniinaan isla markaana ay ka shallaayaan beentii iyo brobagandadii waddani ee ay dhagaysteen iyo e qorshaha u duugnaa ee somaali weyn oo runta bannaanka la soo dhigay taas ayaana waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay xoojinayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda sidoo kalena ay meel marinayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aannadooda kala duwan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu isku dayayaa awoodda ugu badanna gelinaya in heshiiska taariikhigaah heeso ee etoobiya iyo aqoonsiga somalilan si dhab ah laisku la isku dabamariyo islamarkaana ay si toos ah u dhaqan galaan arrimahaasi taas oo u arko in xitaa haddii looga guulaysto doorashada ay noqon doonto guulweyn oo uu soo hooyey balse madaxweyne biixi ayaa sida laga soo xigtay dadka ka agdhow waxa uu si weyn uga fakarayaa in xisbiga waddani ay xilligan yimaadaan gudaha madaxtooyada somalilan islamarkaana ay baabi'iyaan heshiiskan taariikhiga ah iyo rajada ay leeyihiin malaayiin shacabka reer somalilan wax walbase waxaa caddayn doona codaynta iyo sidoo kale gacanta shacabka reer somalilan iyo sida ay waxu rabaan haddii ay rabaan لو هؤلاء الصعداء، أقصى السومالي الآن أي مادة، جسد العالم جاهنة للسيحوة، جسد الشعب كذيل أي لغهية أي دوران دونان. مدحونها السومالي مدن موسى بح عبدي، أو بها أصل عكتك وهي. هدي كنا، وحين مر كل دوران دونان سومالي وين يحمر، وحين أولع ذين دونان حس جارين تاسك الشقي يدق على كوسقاتي. أيوه عبد الرحمن عرو dadka waaye joogga ahae reer somalilan ayaa qaybtood ay ka yaaban yihiin madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale cabdiraxmaan ciro oo tartamaya arrintan waxay ka dhigan tahay in shacabka reer somalilan aysan abaal lahayn islamarkaana taariikhda sidii loogu talagalay aysan uga faa'iidaysan sababtoo ah marka la fiiriyo madaxweyne muuse biixi cabdi iyo taariikhdiisa waxaa inta badan ku duugan halgan howlkarnimo dhiig daadin jabhadeyn iyo sidoo kale cadownacayb marka la fiiriyo cabdiraxmaan cirena waxaa inta halganka dhiigdaadinta iyo halaagga lagu dhex jiray uu iskaga raaxaysanayay safaaraddii soomaaliya ee ruushka waxaana uu yahay inaan wax badan ka ogeyn wixii laga soo maray somalilan waxaase maanta ka daran qaar ka mid ah dadkii halgankaasi dhibaatadaas soo maray markii cabdiraxmaan cire uu mukeyfka iskaga jiray islamarkaana uu iska dhuuqayay ice kreimta iyo kuwo la qixiyey oo tegay baadiyaha fog oo maanta cabdiraxmaan cirrihii xilligaas ku fiirsanayey uscabtumaya halka muusihii diyaaraduhu duqaynayeen dhaawacmayey islamarkaana dhiiggiisa shubayey ee la og yahay jabhadaynta heerka uu soo marayna maanta qaybtood ay leeyihiin kuma rabno waa ceeb dhanka taariikhda ah waxayse ka shallaayi doonaan markii mar kale lagu celiyo soomaali weyn iyaga oo is weydiin doonaa waxar rasmiga ah ee ay ku diideen madaxweyne biixi madaxweyne biixi waxay ku diideen waxay tahay inay dhegaysteen cadowga somalilan oo si weyn wax uga sheegaya islamarkaana ceebaynaya marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha sabab la xidhiirta in inta badan cadowga somalilan uu iska fogeeyey islamarkaana uu meesha ka saaray dhaqamadooda iyo tillaabooyinkooda dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah